بسم الله الرحمن الرحيم كل انتو عنا ونكسن داود يا شقيمة هيا قدرن تلهاو هل كاني وا حرونة تلفزيون كعالمي غا يونيفرسال اي مقالة ترونتو اي دالك كندا وانا برنامشي غارك هاها اي سامين تانالشا قربها او تدواد ولي بساعدان وكالاتك داوتان تلفزيون كعالمي غا يونيفرسال حرونة تيسام مقالة ترونتو اهلا با برنامش كان وحاسو سارا اسكونا سود برداني قو اهما هاد عربو علي حقا فرصة مدا و أكاسمها تلفزيون كعالمي غا يونيفرسال حرونة تيسام مقالة ترونتو علي بكر الشيخ بن شيخ دا وضيال سيدا أن هرأي إذن كقبل لنقادنا تتواد وليبا وحان إذن سوحولنا شخصيات كعان كأنباء بولشادة وحبادن كسو كوردين كرا مانتا هدية أنهاي بهدا تلفزيون كعالميغا يونيفرسال وحان مرتي إنو أوي إنو سورق الشي إنان إذن سوحولنا فيصل حسان أو مشرح حافظة يوك سود ويستن وترتمي بارلبانكا قبلكا أونتاريو فيصل وحا أشرحي هاي حسبيغا هو رسوعد NDB فيصل واني الصومالي كينيديان آدن اللغية قانو قوبها الصومالي دا او اي بلشد اسوغو تيمادو كارهان مقالة ترونتو اي دالكا كندا فيصل وحا أهوري وقصو شقي حسبيغا NDB لنا عا قبلكا أونتاريو يكان بارلبانكا كندا كارهان مدنياشا اكمديهين مايك زولفيان يو مدن بال فراري او هوري اوغو تسنان جري بارلبانكا كندا مايك زولفيان واسغنا لغا سو دورن جري حافظة يوك سود ويستن ان فيصل ان وحاو ايميكا اشرحان يحي ان بارلبانكا غوبالكا اونتاريو واني سومالي ان مدى احنا فيصل وحاو ادو غوهو لنا انبا او ادو عاويي دادكا سومالي دا ان فيصل شخصيا انت انكا اخيني وأننا حريص بدن هوفن وأدي جدا إن دت كدبان أنت بدن وحو أدعوي دت إن أي هو إلا عينه كل عضي فيصل إن وحون أجر مدة دت أدو فر بدن أو صومالي أو أي دباتكوا على شيء ذلك كندا إن فيصل إن وهرين كسر دو تلفزيون كعالم غير يونيفرسال ما هذول الأديات يا دوما حسنت أديجي هذا ما انشقلها تلفزيون كعالم غير يونيفرسال تي في ان واطاي فيصل marka aan soo gudo gadalno in arinta aan maanta isugu nimid oo ah saameynta nolosha qurbaha barnaamijkan inta badan ay daawadaan dad aad u fara badan oo guud ahaan ba in ku sugan dowladda dacaladeeda ayad maanta marti u tahay in waxa tahay musharax u taagan baarlamaanka gobolka Ontario in waxaad warbixin inaga siisaa sidee bay kugu dhalatay inaad noqotid qof musharax mahasanid mahad iyo dhamaan Ali Bakri iyo dhamaan shaqaalaha برنامجك إن يونيفرسال إن رنتي أنو إن أنا ماركتي سياسة دبكة قيب قالوا وح سببي إن أنا مركي وجوه رئيسي أنا نقضوا شغال سياسة ذات شغال سياسة ذات أسوأ شقي مشرحينتي مشرحين هرب ولا دورتي ولا قدرت حزبي أنا نجا حد أنا شرحنا هاي نيو ديمقراطية بارتيكا إن رجعوا أنا حفيزكو ذا كشقين شري وحكم إذا بول فريرا oo markii ugu horeysay xafada York South Western 2007 kii laga doortay markiiba waxa aan noqday constituency affairs ka qofka xafada uga qaabilsan arrimaha maareeyay bulshada iyo xiriirinta qaybaha dawladda halkaas ayaan ka bilaabay kadibna maareeyay waxaan misnaan u shaqeeyay aan mudnihii hore isna xafada York South Western laga doortay xildhibaanka ka xafada aan ما هاد وحا يقول لي وحا ويان وحا آن أركي ديباتة دا با حدا له بالعرن إي هاي ستا دادكا ديجن حافظة يوك ساوت وستن إيو حافظة هكالة إي قبل كان أونتاريا إيه كندا با ماركا قاركو كس هورين وانيجي مارتي فدرال كمان هورو وردي لكن هاد وحا نوردي قبل كان أونتاريا أونتاريا نسابل سعوتيد أرماها أغفرها بادن إي نولوشي نسامي وحا أي كدعان أما با لغاق دولا و برلمان كا Queen's Park oo ku yaala magaalada Toronto een maadaama loo baahan yahay dhibaatooyinkaas faraha badan cid wax ka qabata in badan soo noqnoqday ayaan waxaan go'aansaday inaan gobolka aanu istaago een oo aan u noqdo musharax marka hadda waxaan ahay musharax rasmi ah ee xafada York South Western ee xisbiga NDP da een waa tahay een Soomaalida een marka ay isu tagaan waa dad wax goyn kara een halka aad ka sharaxan tahayna waa صد يوك ويستن إن داد آد وفر بادن باد ديگن فايسالو مركا مالاك كولان تي الباب بادن مقرا عدي سي إيداد كاسو عطيك وسيا
ولي دورشدي سحوغن وما يسن بالعبن وحا اينا بالعبن دونتا سنت كعصب لكن ها انا وحا ان مشرح رسمي عن نقضي نوفمبر سديد دي وان بالعبي الباب هذا وان انقرا عايد البضان او كلا قد سن او قوميدة كلا قد سن وان لكل مي حاشرر بضان وان لقعتي طبعا وان قراع دون الباب بضان حافظ سلس وعجد وحافظ بلارن وحافظ وين waxaa degan dad gaaray ilaa iyo 190 kun oo qof adiga laftigaaga xaafad ayaa degan tahay marka waxa xaafad aan u baahanahay cid kasta oo degan in aan hanano oo aanu fahamsiino muhiimada ay leedahay in aanu hanano codkooda maxay yeelay qof kasta waxaan u baahanahay inay nala shaqeeyaan aniguna aan la shaqeeyo si marka ay u dareemaan in aan u ahay adeegahoodi oo arrimaha haysta kuwa aan ognahay iyo kuwa kale iman karaba si aan u wada xalin lahayn marka dabcan waan la hadli doonaa waan la kulmi doonaa waana weydiisan doonaa codkooda iyo taageeradooda waa tahay in xisbiga aad ka tirsan tahay NDP waxa laga adkaaday doorashadii hore ee sanadkan dhacday inta badan aad bay adiga Soomaalida ku taageereen sidaan la socono laakiin xisbi ahaan dadka oo aad u daneynayay inay liberalka guulaysto ayay cod ahaan idin kala kormaray sida aniga ila tahay sanadkan waxa soo kordhinaysa fursad horta marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa inaan xoogaa anigu doorashadii hore saad sheegtay waxay ahayd 2 sano ka hor bay dhacday runta ayuu maxay yeelay waxaan ka shaqeynayaa baarlamaanka Canada taas waxay ahayd mid ku saleysan dawladda dhexe dawladda dhexana runtii marka anagu waxaanu ahayn xisbiga dawlad sugaha ah marka wixii dhacay 2015 kii wuxuu ahaa wax aanan ka dhicin taariikhda Canada maxay yeelay waxa cadaatay dadku inay doonayeen isbeddel doon lahaayeen isbeddelkaasna dabcan waxaa yimid hirar waaweyn oo runtii kasoo bilaabmay Atlantic Canada oo anagaana haleelay marka doorashooyinkuna mararka qaarkood hirarkuna asu kala way dhacay liberaalka markaan Faisal uu kugu soo qaado dadaal badan bay sameeyeen meel walba istaagayeen dadkay la kulmayeen albaabadii garaacayeen waxa ila tahay dadaalkiina inuu intaas la ekeen erika ma horta doorashada la socotaba laba si ay doorashadu mahadu ay u dhacdaa dooda hadda aad ka hadlaysid waxa weeyaan dooda ku saabsan dawladda dhexe iyo doorashadii hore doorashadii hore runtii waa runta doorashadaas way dhacday xisbiga saddexaad oo liberaalka markaas ahaa oo aan la filaynin xitaa inay noqdaan dawladda ayaa ku guuleystay marka waxa ayna ku dhacday waxa weeyaan khaladaadka hoggaamiyaha iyaga iyo kampeen ku sala socotay waa laba qaybood weey qaybta xaafada oo ah constituentka ama ridingka iyo hoggaamiyaha xisbiga maadaama uu dimuqraasigeena iyo doorashadeenu ay ku saleysan tahay constituency amaba first past the post waxa mar walba muhiim ah hoggaamiyuhu hadii uu si fiican doorashadiisu ay u socoto waxa uu caawinayaa musharaxiinta xaafadaha marka dabcan waxa weeyaan doorashadaas waxay ahayd doorasho uu hoggaamiyahaygii hore oran jiray Tom Mulcair oo hadda aanan ahayn hoggaamiyaha xisbiga laakiin doorashada anigu aan u socdo maaha dhinaca federaalka waxay ahayd 2 sano ka hor taasi waxay ahayd doorashadaasina go'aankeedii wuu dhacay sidee u dhacdayna waynu la soconaa aynu ka hadalno doorashada soo socota iyo gobolka Ontario maxay dadku inay fahmaan anigu waxaan u ordayaa gobolka Ontario uma aan ordayo dawladda dhexe ama federaalka marka chapter kaas dawladda federaalku uu dhamaaday go'aankeedana waxa la gaaray 2015kii dabcan waa runta waxa la sameyn karaa debriefing waxa la oran karaa xisbiga maxaa ka khaldamay xisbiga go'aan buu gaarsa la socoto April 2016 hoggaamiyihii Tom Mulcair runtii waa tii uu waayay hoggaamiyaha xisbiga hanashadiisa dabcan sanadkan waa anagii dooranay nin kale oo xaafadda Brampton laga dooran jiray gobolkana ka tirsanaan jiray marka taas anigu runtii waan ka soo wareegay siyaasadda federaalka iyo xisbiga maartay dawladda dhexe waxaan hadda xoogeygii aan saaray gobolka Ontario sababta aan u saarin waxa weeyaan ishuyada ama arrimaha ugu muhiimsan ee bulshada gobolkan degan waxa weeyaan meelaha go'aankeedu laga gaaray waa Queen's Park haddii noqon lahayd waxbarashada haddii noqon lahayd shaqada iyo shaqaalaynta haddii noqon lahayd caafimaadka haddii noqon lahayd garanaysaa infrastructure-ka transportation-ka gaadiidka aqalada iskuulada waxaasoo dhan waxay hoos imaanayaan gobolka
marka arrimahaas gobolka ayaan waxa aan aaminsanahay inaan wax weyn aan ka qaban karo wata balba musharaxiintii in soo sharax jirtay in adiga maxaad kaga bedelantay horta musharaxu wuu sharaxi karaa labada siina way noqonaysaa inuu guuleysto iyo in laga guuleysto haduu marka musharaxu uu guuleysto wuxuu noqonayaa qof la doortay marka aniga wali lahayn ma dooran soomaad garan laakiin anigu aniga hadii lagu doorto laakiin anigu hadii xitaa hadii lay doorto waxa qof kale eega taariikhdiisa aniga anigoona lay dooran baan waxaan qabanayaa shaqada dadka la doortay waxaan ahaa shaqaale siyaasadeed ka shaqeynayay xafiis siyaasadeed oo laygu yaqaano adeega bulshada taas oo ah track record la yaqaano oo xitaa hadii xitaa week marka weekendiska xitaa aan shaqeyn jiray maalin iyo habeen aan dadku adeegi jiray dadku markay doonaan ay soo wici jireen maadaama anigu onan lay dooran aan sida dadka aan ugu adeegi jiray dabcan hadii lay doortan waxay noqonaysaa shaqadaydiin halkan aan kasii xoojinayo oo aan laba laabay maxaa yeele waxaan ogahay dadkii aan kula kulmay xafiiska siyaasadda constituency-ga maaragtay meeshaan ka shaqeyn jiray waxaan ogahay inay u baahan yihiin cod iyo dad u adeeg marka shaqadiina waan garanayaa horena waan uga soo shaqeeyey habeen iyo maalina dadka waan hadii lagu doorto waxa aan siinayaa ballan baa la sameynaya qof kasta oo doonaya inuu arko oo xaafada degan ballan bay helayaan wayna kulmi kuwan xitaa xaafada deganayn ee doonaya inay arkaan iyagana ballan baa loo sameynaya waxaa dhici karaysa qofku dadka qaarkoodna haddii xafiiska iska yimaadaan waa in loo adeegaa marka laakiin hadday u baahdaan in aniga ila kulmaanna dabcan waa inaan u diyaar garooba inaan la kulmo xitaa hadday tahay maalin sabtiya waa tahay faysal sida aan la soconno bilihii lasoo dhaafay soomaalida degan dalka canada waxaa soo waajahay jahawarar ku saabsan inay dhacaan dalal isdaba joog ah adiga musharax baa tahay in badan baa siyaasadda ku jirtaa arintan sidee bay kuu saameysay wax weyn bay ii saameynaysaa aniga laftigay way itaabatay familigeyga laba dhalinyaro oo kamid a waa la dilay si sharci daraa baa lagu dilay dad gacanka xaag daran ayaa dishay qoys soomaaliyeed oo aysan saameynin arintani ma ay jirto wayna taabatay dhibaatada ugu weyn ee na haysana mahado waxa weeyaan dowladii iyo dadkii noo adeegayey oo shaqadoodii gabay sidee bay ku dhici kartaa in dad intaa la eg oo dhalinyaro ah oo mustaqbalkeena ah oo jiilasha soo koraya ah in aanan xitaa laga hadlin oo aan la oranin maxaa loo baadi la'yahay dadkan la dilay dadkii xitaa dilay in lasoo qabto oo ay xitaa waalidiintaasi ay u heli waayeen cadaalad waxaana sabab ah runtii oo ah dadka aynu dooranayno ee ina matala hadday noqon lahayd gobolka iyo federaalkaba inay shaqadoodii gabeen maxaa yeel arinta waxba laga qaban laha waxaan hubaaxitadabcan haa because laba siba ayaa siyaalo badan ayaa arintan lagu xalin karaa ta koowaad waxa weeye marka ugu horeysa waxaan u baahnay in loo baadho qof kasta oo la dilay boliisku muxuu qabtay baaritaankoodii maxaa kalifay dadkiiska waxay ka cabanayaan faysal wada shaqeyn la-aan ka haysata soomaalida degan dalka canada iyo witness la-aan taasi miyaadan warkahayn mahad anigu dembi baarista aqoon baan u leeyahay waan bartay criminologyga shaqada boliiska iyo shaqada shacabku labay kala yihiin shaqada amniga waxaa loo xilsaaray boliiska iyaga ayaa inaga mas-uula annagu waxaanu nahay shacab shaqada boliisku waxa weeye inay dabagalaan baadi goobaan habeen iyo dharaar ay ka shaqeeyaan dadkaas la dilay iyo waalidiinta laga dilay inay warbixinna siiyaan wargeliyaanna arintan ay qabtaan laakiin waxaad iga cad inay shaqadii qaban waayaan sababtan waxa weeyaan ma ay jiraan rag ka tirsan ama rag iyo dumar ka tirsan ciidanka amniga ah oo afka soomaaliga ku hadli karaya garan karaya dhaqanka soomaaliga ah oo arinta ay sheegayaan hadda aad sheegtay oo kale ogaan karaya oo shaqadii qaban karaya way yar yihiin toronto oo dhan saad la socotid oo dadka intaa lagay degan yihiin qowmiyadda soomaalida waxaa keliya oo boliiska dad tira koob ah oo tira yar waxaan joogay anigu maalin lagaga hadlayay oo gudoomiye chief boliiskuna uu joogay oo uu communityga uu la hadlayay waxay ka dhacday jane hub waxa uu yiri waxaa la hayr garaynayaa sanadkan keliya 80 boliis ah waxaan ka codsaday 80-kaas inay 100 konton laga qoro dumarka soomaalida ee canadianka ah iyo ragga soomaalida canadianka ah si dhibaatadan ay mar walba kusoo celcelinayaan oo leeyihiin idinkaana shaqadii qabanaynin war shacabku ma aha in ay iyaku ay gacantooda sharciga ay ku qabtaan taa waxaa u xilsaaran ciidanka amniga
ciidanka amniga hadaysan haysanin dad ku hadla afka Soomaaliga ah oo shaqadan u gudan gala oo baadigoobkooda sameeya taamicnidu waxa weeyaan booliski shaqadoodii maysan qaban xirfad gaarana dad leh ma joogan oo arintan wax ka qabtay waxba yana ku taraxtagin Faisal in marka aad aragtid waxyaabaha aad u farabadan oo Soomaalida kaliya aan qabsan ayaa booliska wax ka qabtaan oo la soo qabtaa oo cadeyn loo xilaa laakiin dhibaatada ugu weyn oo dadka haysata waxa kamid baa la leeyahay inay dadka bixinaynin in talo ku saabsan in witness amba waxay arkayaan ayna booliska ku markaa tufuri laakiin sharciiga waa la socotaa ma had waa daqan nin wariye aba tahay waxa weeye ninka booliska ah wuxuu haystaa sharci ah in uu amnigeena sugo iyaga inaga mas'uula haddii ay jiraan marka dadka ay leeyihiin dadkii lama aaminsana deen qor qoomiyadaas dad ka mid ah si dadku ay u aaminaan oo ay ula shaqeeyaan oo dadkii lagu soo afjaro laba mar arintan waxa lagu xalin karaa marka ugu horeysa marka hore in la sameeyo baadigoob ku saabsan muxuu ciidanka amniga uu ka qabtin dadka la leenay waa qodob talabaadna maadaama aysan fahamsanayn dadkiina aysan saad ii sheegtay aysan kalsooni buuxa aysan ku qabin waa in markaa la qoraa dad qoomiyada ka tirsan rag iyo dumar ah oo dhaqanka fahamsan dadka iyo afkooda oo ay aamini karaan oo xogti keeni kara oo markaasna sharciga oo markaa lala soo tiigsado dadka dembigaas galay ta saddexaadna waxa weeyaan in amniga dadka la sugo oo uu ciidanka amnigu uu ilaaliyo nabadeena waxyaabahaasna waxa weeyaan mid ma garanaysa ay xitaa duqa magaaladu shaqadiisi uu ku gabay waxaa ka mid ah ciidanka amnigiisa wax golaha maaragtay deegaanka dadka wakiilka ka ah iyo Queen's Park dadka jooga that's why anigu aan u ordayo inaan noqdo xubin ka mid ah baarlamaanka Ontario oo aan arintan laftigooda kula xisaabtano municipality-ga haddii noqon lahayd Ottawa haddii noqon lahayd Hamilton haddii noqon lahayd Windsor iyo Toronto laftigeeda waa tahay Faisal ma haysaa talo ku saabsan qaabka arintan looga hortagi lahaa oo ugu midoobi lahaayeen Soomaalida degan dalka Canada Soomaalida Canada degan oo dhan dabcan waa muhiim in la midoobo waxaana lagu midoobi karaa waxa weeyaan dadka aqoonyahanada ah culimada diinka dhalinyarada hooyooyinka in ay kulmaan oo ay wada xaajoodaan oo wada hadlaan anigu mid waan sameyn karaya hadii codka aan helo oo la idoorto inaan ka shaqeeyo sidii aan u midayn lahaa unana wada shaqeyn lahayn ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto qof kasta da'diisa dumar rag cidu doona ha ahaado waalidiinta odayaasha maxaa yeelay waxaynu u baahannahay in aynu wada tashanno wada shaqeyno sidaas keliya ayuunbaa maaragtay loo heli karaa bulsho midaysan oo u hagaagsan siday u shaqeyn lahaa mid kalena dhibaatada kale lama hadlo jirto waxa weeyaan shaqo la'aan baahsanna waa ay jirtaa especially dhalinyarada oo kale marka waxaa loo baahan yahay cod iyaga u adeega oo arrimahan oo dhan kala shaqeeya dabcan waan doonayaa xafiiskayga haddii la doorto inaan noqdo qofka xafiiskayga noqdo xafiiskooda oo aan maaragtay adeegahooda inaan ahaado wata Faisal maxaa keenay in ururada Soomaalida ka jira Toronto ay ku kala qaybsan yihiin amba ay ugu midoobi waayeen in ay yeeshaan hal urur adiga haddii lagu doorto waliba aad hesho codka York South Western oo ah goobaha ay Soomaalida u badan tahay ganacsigoodana uu ku yaallo maxaad isbedel soo kordhinaysaa dabcan waxyaabaha isbedelka ugu weyn ee aan sameynay waxa weeyaan in marka ugu horeyso aan codka noqdo dadka xaafada degan taas oo ah inay afkoodana aan ugu adeegi karayo inaan maaragtay wixii jira oo dhan xogta iyo dhibaatada jirtana waan la socdaa maxaa yeelay hore ayaan bulshada ugu adeegi jiray waxyaabahan soo kordhinay waxaa ka mid ah xafiiskayga xitaa inuu furnaan doono wax ma ka qabanaysaa boqolaalkan community ee socda inay hal amba laba ku soo aruuraan dabcan haa waxyaabaha kala qaybsanaanta waxaa keenaya community-gii oo aanan fahamsanayn dhaqanka waddankan aynu joogno faa'iido ayay noo leedahay dhammaanteen oo dhan inaynu noqono qoomiyad midaysan waxaanu ku midoobi karnaa marka inay helaan dad ay aaminsan yihiin inay daacad ugu adeegayaan oo aanan qabyaaladaynaynin oo aanan kala soocaynaynin oo aanan doonaynin lacag gaar ah ama dana gaar inay ku fushadaan marka anigu sababta aan u doonayo inaan noqdo musharaxa xaafada York South Western ama xildhibaanka gobolka waxa weeyaan wax lacago meeshan taala mahadow ma ay jirto waxa weeyaan waa in dadkan dhibka haysta aynu ka baxnaa waxaan uga bixi karayna waxa weeyaan dad daacada oo ay bulshadu dooratay oo ay ku kalsoon yihiin oo waxa aad sheegtayna dadkiina ururiya dabcan oo adeega ururadan saa la socotay dabcan waxaa dabada ka riixaya waxa weeyaan qaarkoodna waa qaar bulshadeenu ay samaysatay laakiin badankoodu waa ururo
ay dad kala sameysteen hadii bulshada ay u adeegayaan waxa looga baahan yahay marka danaha bulshada inay ka shaqeeyaan hadii ay ka shaqeeyeenina dawo in bulshada ay ka tashataa taas waa very simple waa tahay inta badan dadka Soomaalida aan faysalo kuma shaqeeyaan aqoonta ay barteen ki macallinaha wuxuu ku shaqeeyaa xirfado waxa laga yaabaa inuu makaanig yahay ki makaanignimada barto waxa laga yaabaa inuu macallinimo ku shaqeeyo in sababtan arintan maxay tahay arintan waxa u sabab ah iyada oo wadankan san joogno u jiraan shaqadii oo laftigay dadka qarkood garab ay ka taagan tahay iyo dawladda Queen's Park joogta oo aan dan kala hayn arrimaha ku saabsan shaqada iyo shaqaaleynta sala socota dawladda hadda joogtahay 15 sanado ayay fadhida waxa weeyaan fikirkiyo dhanba ka dhamaaday taladiiba ka dhamaatay waxa weeyaan xitaa ma dareemayaan dhibka dadka haysta marka waxaan u baahanahay wajiga cusub isbeddel baynu u baahanahay oo aynu dawladdu ay ogaato oo ay tiraahdo maxaa kalifay in dad inta leeg oo xirfada intaas leeg aanan looga faa'iideysan aqoontooda iyo xirfadooda taasna waa inaannu si gaar ah aanu maartay priority aanu siin oo aanu raano waa in qof kasta oo jaamacadda ka soo qalin jibiyo loo sameeyo haday noqon lahayd internship haday noqon lahayd placements haday noqon lahayd experience ay u helaan hadhowna marka hadii maartay shaqadii ay si fiican u bartaana experience ay helaan waxay u fududaynaysa marka inay shaqadii ay shaqooyin kale ay helaan marka taana waa in aanu priority gaar aanu sameeyno shaqada iyo shaqo abuurista laftigeeda waa tahay waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Faisal Musharraf baa tahay codba doonaysa dabaan in maxaad ka codsanaysaa dadka dawladda guudkeeda ka daawanaya aan telefishinka caalamiga inuu fursad waan salaamayaa dhammaan dhegeystayaashaada ku xiran barnaamijka meel walba oo ay ka daawanayaan khaasatan waxaan la hadlayaa dadka reer Ontario degan gobolka Maxayland waxaan u ordayaa gobolka Ontario waxaan ka tirsanahay bulshada York South Western oo ah xaafadeeda dadka halka degan waxaan doonayaa inay ka qayb qaataan doorashadeeda siyaabo badan ay uga qayb qaadan karaan waxa ay igala soo xiriiri karaan ama ay igala soo xiriiri karaan Twitter-kayga oo ah Faisal Hassan NDP ama page-kayga oo Facebook ah oo Faisal Hassan NDP ah waxa ay kala ay ka qayb qaadan karaan contribution bay sameyn karaan haddii noqon lahayd mid lacageed haddii noqoto inay marka aanu xafiiska aanu furanana inay ka qayb qaataan inay albaabada nala garaacaan inay dariskooda la hadlaan inay la hadlaan maaragtay cid kasta oo ay garanayaan oo ay soo garab istaagaan maxay ila doorashada soo socota waa doorasho runtii loo baahan yahay in isbeddel weyn oo gobolka uu ka dhaco waana aaminsanahay isbeddelkaasi inuu ka dhacayo xaafada York South Western iyo xaafada badan oo dhan sida daraadeedna si dhibaatooyinka faraha badan aynu ka hadalnay aynu wax uga qabannana waa in aynu helnaa dad aad aaminsan tihiin inay si fiican hore idinku adeegeen haddana sidaas si ka wanaagsan idinku adeegi doonaan marka waxaan doonayaa inaad igala soo qayb gashaan ila soo xiriirtaan hadii aad si toos ah ula soo xiriirtaana mahadna wuxuu idinku xiri doonaa information-kayga oo dhameystiran wata in Faisal in dalkan Canada oo ah North America oo aad waqti hore soo gaartay in gabagabadii barnaamijka labada su'aal oo iska muhiimka oo dadka inta badan aan weydiiyo inta aad joogtay dalka Canada in maxaa adiga kugu yaabadna horta Canada waa wadan aad iyo aad aad iyo aad u wanaagsan waa wadan runtii qoomiyadeena iyo dadka afrikaanka iyo dad farabadan si wanaagsan u soo dhaweeyay waa la socotaayo dadkeena dhibaatooyin farabadan ayaa la kulmay wadankan gacmo furan ayaa la nagu soo dhaweeyay aniga laftigay waxa weeyaan waxaan ka mid ahay dadkii wadanka wax ku bartay runtii si fiican maaragtay uga shaqeystay waxyaabaha aan doonayaan ayay ka mid tahay inaan dib maaragtay wadanka aan u geliyo wanaagii wadankayga uu maaragtay uu aan ka helay waxyaabaha runtii ugu ajiibsan oo aan la kulmay waxa ka mid ah qabowga waxa weeyaan aniga waxa aan ku noolaan jiray Winnipeg oo ah magaalo aad iyo aad u qabow gobolka Manitoba marka qabowgaas runtii waxa weeyaan waxyaabaha maartay aanan markii hore aan la yaabay laakiin hadda aad iyo aad ayaan u jeclahay maxaa ku farxad geliyay waxa ay farxad geliyay oo aan runtii farxad weyn aan ka helay dadka Canadianka ah ee aan wadankan aan ku wada noolnahay sida wanaagsan ee runtii maaragtay ay ii soo dhaweeyeen oo aan maaragtay aan wanaagsan aan kala kulmay taas oo runtii igu dhiirigelisay inaan dadka inaan maaragtay u adeego dadka inaan maaragtay u jajabnaado
wixii wadankan uu gashadeena inaan dib aan igun aanu galiyo waa tahay kaasi wuxuu ahaa Faisal Hassan oo ah musharaxa NDP isla markaana u sharaxan baarlamaanka gobolka Ontario in Faisal wuxuu martay igu ahaa barnaamijka saameynta nolosha qurbaha todobaad waliba aad ka daawataan telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada Toronto ee dalka Canada barnaamijkan waxaa soo saaray iskula soo dabaridaa anigu ah mahad carab oo calaa xagga farsamada iyo aragtida quruxda badan waa agaasimaha telefishinka caalamiga Universal Cali Bakr Sheekh bin Sheekh inta aan dib dambe barnaamijkan oo kale uu kulmi doono todobaadka fudud inagu soo haya waxaan idinkaga tagaynaa sida iyo nabadgelyo aad iyo aad u mahadsantaa Faisal thank you man qaadashada barnaamijka thank you thank you